كده ما هذا كام عدها وسير ده ما حلك الواقع هذا حلق حسن على غيره وسير كي وحبر شط ده ما حلك الواقع هذا كام عدها ما أقول سني حاجة كله كله دوسي كام عدها مركا هلو ده دوس كده ما بور كي معلم هذه وتجع آخرك لا يمحي الكرواد التاريخية لكن آخرك ده كام عدو وكده عوي كرر تا كي هذا محل وين استام حسب كيسالك وفكره مش اللي يسمع بلا البشاوى هذا هير كان سوى تلفك يا لوسا صورك أنا بلا البشاوى هذا سوى ده محكمة ده حتى محكمة كام عدو محكمة دي كوجي كرر الله يا مركب رهبش كاسس كده ومن وين السود وو وحرب أنا وحكاوي ديو سيد عمود أجن هاي وحتى هاي وزارة دي عدالة السوشيال ميديا ميديا نكي بلا البشاوى مدحويني تيك توك معلومه عن هذا الضوط بدن دل أيوك شيء waxaan u yiri wax barashada Soomaaliye qaar kid waxa ka qiimo badan barta TikTok ama ka fursad badan kaana fursad badan aadiyan marka kuba sii wargta hadalkaas waa qaldan yahay Bilaal Bulshaawe madaxweynaha TikTok waxa ku tiri waa qaldan wuxuu ku qaldan yahay TikTok ma anaga iska leh waa aalad Facebook ma lihin TikTok ma lihin WhatsApp ma lihin wax aan leenahay maba ahanba aaladaan waxaan jaamacadaha bil kasta lacag aan baxshaa maxaan ku bixiyaa midkan walaalkan idaawanay ama ganacsadaan ama aabahan ama hooyadan idaawanaysa lacagta ay bixinaysay ilmuhu ku bixinayda jaamacadda dhigtaa maxay ku bixisaa waxay ku bixinayna wax bartaan marka waxa weeye jaamac hadii la yiraa fursad male waxa ay ka dhigantahay wax jira wa ma ahanba waa la aqbali karaa jaamacadaha xirfad waa in lagu soo kordhiyaa oo waxa weeye xirfada dadka la baraa loo baahan yahay marka xirfad in la baro dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo xirfad la baray in la helo raba adduunyada hadda maanta xirfad qofka gaari sameey kara hadda tusaale laba wiil aa ku joogta mid waxa geysay geerish baawurta lagu sameeyo midna waxa aa geysay jaamacadda fahamti labadooda kan garaashka la geeyay yaa sanad hadduu joogo asaga baawurta furfuraay macnaha xirfadan ka hadla markii laga hadlo asaga gaariga sameynaya matooru dejinaa kan jaamacadda aa geeyay waxa la rabaa asagana inuu ka helo xirfad uu biri ku shaqeysto okay su'aal ku aqoonta xirfad xirfadna waa loo baahan xirfadda markii in la dhirigeliyo Bilaal Bushaab hadduu xirfad ka hadlayo madaxweynaha TikTok xirfad aan loo baahan yahay yiraahdo jaamacadaha laga helo oo ku soo daran wasiir adigu miyaa diidiisa social media inuu adiga fursad ku siiyo maanta social media nolosha ka bedela social media aniga fursad horta Ilaahay fursad siiyay waa sax waxaan aaminsanahay social media waxa la isku hadlay karma su'aashu ka jawaab ah hadaan saxdo waa kaaga jawaaba isku halayn male isku halayn hanu dambeysa isku halayn laakiin waxa diidan tahay in social media adigaan u fursad ku siiyo oo maanta aan aniga soo ka badan inta aan social media soo gelin ka badan inaad samaysid ma diidi kartaa horta idigeyso aan horta xirfad badan su'aashu ka jawaab wasiir aan horta xirfad badan kuma weydiin adiga ku taala taas waa baraf social media aniga fursad badan way siiyo oo dhaqaalaha samayn jirta ka badan amaanta samaysid ma diidanta fursado badan social media way siiyo aan dadka social media isticmaalana sidii fursadaha u wada heleen uga ma wada faa'iideysan waxaa la helaa in social media isticmaala ama gabar social media isticmaasha oo maanta $10 lacagaada ka heli aan $100 qofna u awoodin aan qaday karin ay markay soo kacdo ku dhahayda warheebalow inuu wax isoo tuuro okay youtube iyo facebook maanta ibraan ahe shala waxaa laga yaabaa $10,000 inay soo gashay ama $5,000 ama $3,000 ama $1,000 shala u helay sidaan wada ognahay maantana waxba kama sidaan wada ognahay YouTube iyo Facebook waxay leeyihiin social media lacagtu wadada lacagtu soo marta waa dadka social media isticmaala waa ka sii gudubtaa su'aashii ugu dambeysa social media sida wada ognahay Facebook iyo YouTube waxay leeyihiin wax la yiraahdo monetization oo ay lacag ku bixiyaan ama xayisiin oo shirkadu bixiso TikTok ma laha xaqiiqda ka keenana isla dhaqaalaha dhalinyarada TikTok horta mowduucani waxaan moodaa xoogaa inaan xagga u gudubnay waa su'aashii ugu dambeysa mowduucani Axmed Saciid xagga inaan u gudubnaa moodaa TikTok iyo social media lacag waa laga sameeyaa laakiin lacagta laga sameeyo waxaa ka taya fiican kana wanaagsan midda ardayga wax bartay oo jaamacadda wax ku bartay ee hormuud u shaqo tagay ama bangiyada Soomaali u shaqo tagay ama suuqa bakaaraha u shaqo tagay yaa wiilka ama xisaabiyaha ah ama wax baraya dad kale to $200 u qaatay $500 u qaato aa ka taya badan 10,000 ama 3,000 wiilka social media oo qaato ayada ka taya badan waxa ka faa'iideysto waalidkood wax ka siiya oo naftooda wax uga qabsaday oo dad wax ka gaarsiiyana waaba yaryihiin waa maxsanta kaasi waa maxamed cali wasiirka cadaaladda ugu dambeyn marka hayga dhameen waxaan ku darsanaa maxaa leeyahay idinka tiina taya badan ku socda wadada haysan social media ma lihin wax barta aan barwaaqo gaarnay wax barta aan barwaaqo gaarnay aad iyo aad u maxsantahay wasiirka cadaaladda social media hayo kaasi ahaa
موضوع عصير أو كوبان أيام وجهل ليني هذا الكي بالبشاوي يدود بدن اللي مدحونا على تيك توك عليك هذا بدعونا يا مقال كان نلو ذاك أركت هذا يا كل صح على بدنين وما سنتين وريها أحمد إيه ورنا بس ذات هاي في عنا أبي أديكوا سيدات هالشغل كتيرة ورا أبا أبا لين وافي عنا هاي العقد عدة مصادر قالي حتى وابلا راشيني أبا سيدان كوا صادر على العقد وضن صارنا هاي وريها مجالة شوكت هاي مي هذا المقال أذيك أم بي سي أو أتوس يقصوا ديرك تل العقد هيا أبا برسوق أنت كبير أبى مساس هي أفضل دين العقل وقصد ربيسي. هديات كل نور شهي أمريكا يوروب كندا. واحد سهل نقود ركبتها العقل. إيه الكاجي يا أصحابها. أديك هو استعمال يا أديك بي سي. واحد ينتوس وقود عيسى أديك جدا كلا. إي في سي زاد سهل إي إم بيسا. بلنتين هو بي سي.